shaqooyinka socda waxa kamida in xarunta arismaha saddexaad ee caasimadda Djibouti oo gudoominayo subprefega hay'ad xareed gudid waxay dhaqaajiyeen shaqooyin socda oo joogta hay'ad xareed gudid waa subprefega arismaha saddexaad ee caasimadda Djibouti tani markii xilkaas loo dhiibay sida muuqata shaqooyin fara badan ayuu ka qabtay oo dadka degan in arismaha saddexaad ee caasimadda Djibouti ay arkaan kuna hambalyeeyaan in wax badan buu ka qabtay oo hadaan taabto waxa kamida in dadaalka ka socda xaafada kala duwan hoos imaada arismaha saddexaad ee dhibaatooyin dhinaca basaska ee loo yaqaano gobta loo yaqaano Far City oo runtii hadda laga gudbay oo shaqo uu ka qabtay in hadda waxa ugu weyn ay wadaan waxa kamid ah mashruuca in dhismaha kaabada cusub ee dhisayso in Japan kaabada soo laga dhisayo in gobta loo yaqaano Palmerega dariiqaas mustaqbalka wax la sameynayo kaabad laakiin inta kaabadaas la gaadhin waxaa jira in loo sameeyo dariiq ku meel gaar ah si u socdaan gaadiidku taas shaqo fara badan bay ka qabteen in arismaha saddexaad ee caasimadda Djibouti ee sidoo kale iyagoo la kaashanaya wakaaladda ADR waxaan hal iyo habeen in la arkaa subprefect arismaha saddexaad ee caasimadda Djibouti hay'ad xareed gudid oo mashruuca siyaasadda ugu howlan isla markaana fulinaya qorshaha qaranku ugu talagalay taas oo in haddii loo jiro Djibouti kaabad qoray leedahay hadda waxa socota in la sameeyo kaabadii labaad oo mustaqbalka insha Allah aan arki doono haduu Ilaahay yiraahdo in shaqooyinkaas waxa kamid ah kuwa socda had iyo habeen goobjoogdu ka yahay haddaan eegno in hay'ad xareed gudid waa kuma hay'ad xareed gudid 2012 ayuu soo galay nidaamka shaqada wasaaradda arrimaha gudaha Djibouti wuxuu ka soo shaqeeyay subprefecture ama in deegaano kala duwan wuxuu soo joogay hadday noqoto arismaha galbeed caasimadda Djibouti ka koobaad in runtii waxa loo dhaqan karaa in macal balbalo ka soo howlgalay haddana wuxuu ka howlgalay arismaha saddexaad ee caasimadda Djibouti waa masuul waa aragnimo u leh markay noqoto arrimaha daqaliga arrimaha gudaha in shaqo iyo in xirkasnimada markastii dacada ka tahay qaranka uu shaqeynayo waxaan leenahay in shaqadaasna ku leenahay hambalyo iyo bogaadin in waxay loo arkaa beel ku gooyaan حسين عمر ورسن تي في جيبوتي